agaasimaha lagdanka iyo qalaamo rogadka Soomaaliland Julie Antolistic oo maanta la hadlay Telefiishanka Caalamiga Gobanimo Mr. Cabdiraxiim Shaxali Maxamed ayaa waxa uu soo dhaweeyay ciyaaraha lagdanka iyo qalaamo rogadka Soomaaliland oo markii ugu horeysay ka qayb gali doona tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland oo dhawaan la filayo in laga qabto waxa sidoo kale hambalyo u diray wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland boos mire maxamed oo ku amaanay doorka muhiimka ah uu ka qaatay sportiska Soomaaliland isagoo sheegay in wasiirku yahay qof u dhigan nool baahda sportiska Soomaaliland kuna amaanay tartankirinta iyo dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliland uu heegan ugu yahay meel kasta wasiirku in uu mar kasta garab taagnaado dhalinyarada sportiska Soomaaliland agaasimaha ciyaaraha lagdanka iyo qalaamo rogadka Julie Angelistin Soomaaliland oo Telefiishanka Caalamiga Gobanimo la hadlayna waxa uu yiri Soomaaliland mudan musabbihi abdi waxa qol halkan ka salaamaya madaxweynaha qaranka madaxweynaha ku xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Cabdiraxmaan Ismaaciil Seeley waxa qol halkan si salaan sharaf leh ka salaamaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland boos mire maxamed run ahaantii waxaan kala salaamayaa dhalinyarada reer Soomaaliland ee jecel baahda sportiga dhamaantood geeska afka meel kasta ay ku nool yihiin run ahaantii maanta waxaan halkan doonayaa in ka soo jeediyo lambal mahadnaq ah oo aan soo jeedinayo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland dhawaaqista ku dhawaaqay inuu qabto tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland oo dhan uu qabto run ahaantiina ay dhalinyaradu si aad u sugeysay run ahaantiina anagu haddaan nahay xiriirkii judooga Soomaaliland journalistic ama judooga la yiraahdo waxaan halkan aanu hambalyo uga dareyna wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha taasoo ay ku guuleysteen inay hirgeliyaan ama ay ballanqaad u sameeyaan dhalinyarada Soomaaliland oo ay ugu leexdaan waxaa maanta la qaban doonaa muddo cayimana ay sheegeen in ciyaarihii gobolada ay qaban doonaan sida daradeed anagu waan ku faraxsannahay waxaan kaloo halkan ka cadeynayaa oo aan u sheegay bulshada reer Soomaaliland ama inay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha in xiriirkayga ah judooga inaan maanta aanu diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano tartanka ciyaaraha judooga ee caalamiga qaranka Soomaaliland taasoo aanu horna aanu qabanay horyaalkii maantana aanu diyaar u nahay inaan goboladeen ku qayb qaadano goboladeen aanu tagnay aanu ka soo sameysanay safiiradii iyo wakiiladii aanu ka soo sameysanay sida daradeed waxaan mar labaad aanu hambalyo dariyay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha soo jeediyay in la qabto tartanka ciyaaraha aad ugu mahadsan yahay waxaan kaloo wasiirkan ka codsan lahaa aan codsigay aan farin ahaan ugu diri lahaa wasiir waxaan leeyahay doorkan doorasha dhacaysa xiriirada doorashadoodiiba dhacaysa gaar ahaan xiriirka footballka ee kubadda cagta waxaan jecelahay doorkan inay noqoto xiriirkaasi in loo tartamo dhalinyarada isku dhex jira qaranka Soomaaliland oo isku dhex jira aan meel gaar aan ahayn sida marmar dhacda laakiin inay maanta doorashadu ay ahaato doorasho loo wada dhan yahay oo bari ilaa galbeed meel walba ay doorashadu laga soo tartamo oo isdhexgala waayo wasaaraddu waxay maanta u taagan tahay waxay ku taagan tahay kaliya waxa weeye isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliland ee qaranka ayay maanta wasaaraddu taagan tahay wasiirkana waxaan leeyahay wasiir waad mahadsan tahay aad baad mahadsan tahay waan ku salaamaynaa anaguna waxaan ku leenahay xiriirka judooga ciyaarihii baan kaga fadhinaa insha allah waxaan doonaynaa inaanu tababarkii bilaabno kadibna aanu ku xigto waa isri sufkaan wararka telefiishanka caalamiga Gobanimo hargeysa.